warar dheeraad ah ayaa ka soo baxay madaafiic xalay lagu garaacay xaafado ka tirsan magaalada Muqdisho oo si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Ilaa iyo 7 madfac ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaceen xaafado ka tirsan degmada Wadajir, gaar ahaan meel aan ka fogeyn garoonka Aadan Cabdi, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah madaafiicdaasi ayaa sida la xaqiijiyay waxa ay ku dhaceen guryo ay degan yihiin dad shacab ah oo xilligaasi hurdayay. Ku dhawaad 8 qofood oo isku qoys ah ayaana la sheegay in dhaawacyo kala duwani ay ka soo gaareen. Qof kale oo ka tirsan shacabka degan degmada Wadajir ayaa isna sida naloo xaqiijiyay ku geeriyooday madaafiicda xalay lagu garaacay degmadaasi. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa faahfaahina kama aysan bixin weerarkan madaafiicda ah iyo qasaaraha ka dhashay. Madaafiicdan ayaa ku soo aaday xilli magaaladu ay bandow ahayd, waxaana ammaanka guud ee magaalada si weyn u adkeynayay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Muqdisho waxaa ku sugan madax ka socota wadamada caalamka oo la filayo inay ka qayb galaan caleema saarka madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.